بسم الله الرحمن الرحيم كلن كان اتكسو قيب غشن مانتي او كدعي كولومبوس اوهايو اد يا اد بان ادين كغه ماد علينهايا كلن كان و هو كسابسن يحي سيدان لودا سكنبا بريان غوبلكا غدو غارهان دغمدا بلد حاو وها كجري دغدغاقيو فربدان او نوعيه بدن له يا حدودكا او دولتا كينيا خيرتي يا ددكا سومالييد اما شعبكا سومالييد او كنول غوبلكا غدو غارهان دغمدا بولا حاو يا مامولكودو اني قادين تلابو اد يا اد قروح بدن او سومالينما ودنينما aad iyo aad u qurux badan si hadaba arintaas arin ku saabsan fikradahooda ay uga dhiibtaan community-ga Soomaaliya ee magaalada Columbus Ohio gaar ahaan community-ga kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa maanta barnaamijkeena ama shirkeenan ama kulanka kanaalka kan la isugu yimid oo ku saabsan yahay sida awgeed ummad muslima maadaama aanahay waxa waajib nagu ah inaan ku bilaabano quraanka kariimka ah oo noo akhrin doono Sheikh Maxamed Ahmed Warsame أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم الله نوان فعو آيذها قرآن كاو نواخري شيخ أحمد محمد ورسامي سيدان هوريبا وشيقني كولان كاكان وعي كسو قيب غلين رمان وحقرتك نبادون ندا قولاها دقنكا يا دمان waxgaradka iyo dhalinyarada kasoo jeeda community Soomaaliyeed ee Columbus Ohio gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolka Gedo ee Soomaaliya haddana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka sida dhaqanku u yahay Cabdi Kariin Ugaas Umar Ugaas Hirsi si uu noo furo shirka bismillaahir rahmaanir rahiim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri dhamaan wa salaam ah ayaa akhyaarta kasoo qayb gashay shirkan iyo saxaafada gaar ahaan راديها SNTV قرنكا راديها دولة الصومالية نوريا ديا قصونا يو دتك الله شقيه يو تيم كله شقينا يبا انت اسك بعد سلام انت اسك بعد وحنكو سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كان سيدو ونوغو الشيقي حريريها شركة علي حسن خير الله سيو waxaan noo sheegay in barnaamijka halkan la isugu yimid oo jaaliyada Columbus Ohio gaar ahaan gobolka Gedo ka soo jooda ay isugu yimaadeen shaqaaqo ama arrimo ka jiro xagga amniga iyo isfagaradwa gobolka Gedo gaar ahaan degmada Balad Xaawo iyo degmada Mandheera Kenya oo xuduud ah marka koobaad horta shirku waa noo furan yahay ana ku furahay magaca dhaqanka beesha sade iyo guud ahaan gobolka Gedo iyo beesha sade deegaanadeed oo dhan magacayguna waa Cabdi Kariin Ugaas Umar Ugaas Xirsi ragga in badan waa ay yaqaanaan haddii in badan la isma yaqaan dadku waa badan yahay raayigayga raacsanaya Bacdul Furitaan arintaas dhacday oo dhowrka bilood u dambeeyseyba ka soo yeereysay labadaas degmo degmada Balad Xaawo iyo degmada Mandheera wax aad looga xumaaday ahayd wax badan oo ka sii horeeyay oo derbi baa la dhisay dawladda Kenya ay lahayd iyo ka soo bilaabatay haddana waxaan maqlaynay weegii hadda u dambeeyay in xuduudkii baa la xiray halkan waxaan ka soo joodinaynaa anoo ku hadlayo afka jaaliyada iyo guud ahaan beesha sadaba in meeshaas dhibaatooyinka ka dhacday nabad lagu soo dabaalo ayadoo hadda aan ognahay
maamulkii gobolka gedo heer degmo iyo heer gobolba in dhinaca Kenya lala shiray ee degmada Mandera iyo kowriyadeedaba maamulkii ka jiray inay wada hadleen tan iyo barina ay go'aan soo saari doonaan waxaan u hambalyeynaynaa maamulka gobolka gedo sida isku duubnida leh oo hufnaanta leh oo kalsoonida leh oo ugu shaqeynaya ummadiisii iyo gobolkiisii runtii waxa xaqiiqo ah labada degmo iyo shacabka ku nool ma kala maarmaan ilaahayba ma taqaanaa isbaday weligoodna waa wada yaaleen daris bay ahaayeen waana ahaan doonaan waa Mandera iyo balad xaawo gaar ahaan ganacsi baa ka dhaxeeyo islaannimaa ka dhaxayso walaalnimaa ka dhaxayso amniga oo la iska kaashadaa ka dhaxeeyo wax walba ka dhaxeeyo roobabku markii ay yaraadaan waxa way reer guraagu xaggii xaggaba way isdhaafsadaan xagga daaqa way u kala gudbaan wax badan bayna ku kala maarmin sidaas darteed waxaan codsanaynaa dadkaas aan kala maarmin in ay nabad lagu soo dabaalo oo ay isdhexmarkooda iyo ganacsigooda uu soo noqdo siduu ahaan jiray iyo ka fiicanba waxaan u hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka gobolka gedo iyo shacabka gobolka gedo ilaa iyo kan Jubbaland waa isleeyahay sida ay uga qayb qaateen meeshaas nabad in ay ku xalliyaan barasaabka gobolka gedo hoggaaminayay sidaan maqalnay degmooyinkii wasiiradii maxaan ku jiraa iyo heer degmo iyo heer gobolba kajaaliyad ahaan marka aad iyo aad baan anagu ducada aan kugu soo diraynaa inaad ka sii wadaan halkaas nabadii iyo heshiiska aad dhex dhigayseen labadii degmo iyo dadka shucuubka ku noolaa wada noolaashahoodiisu u soo noqdo aad baan kugu taageeraynaa insha Allahu tacaala intii aan dhaafayna waxa dhamayn doono odayaasha iyo akhyaarta iga dambeyso asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddana waxaan ku soo dhowaynayaa suldaan ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus Ohio gaar ahaan gobolka gedo ee magaalada Bulaxawo suldaan gurey xaaji faarax bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunyaa wadiin washhadu an laa ilaaha illallah washhadu anna muxamedan cabduhu wa rasuuluhu ama bacd walaalayaal waa mahadsantihiin dhallinyaradii noo soo abaabushay shirkan iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo ugaasiyadii ka soo qayb galay aad baa u mahadsantihiin iyo aqoonyahanadii intaas kadib ujeedkan soo nimid oo shirkan wuxuu ku salaysan yahay laba arrimood saddex arrimood buu ku salaysan yahay waxaan rabnaa annagoo ah jaaliyadda kasoo jeeda gobolka gedo inaan taageerno dhammaan maamulka gobolka gedo heer degmo ilaa heer gobol odayaasha dhaqanka ganacsatada gabdhaha dhallinyarada midnimadii ay ka muujiyeen arrintii ka jirtay degmada balad xaawo taas oo ahayd in dadka degmada balad xaawo oo Mandera ay yihiin jaarka dhibaato badan ay ku qabeen degmada Mandera ilaa iyo intaasoo sanadood dadka lagu xasuuqayay lagu xirayay lagu dhibaateynayay oo waxyaalo badan oo xuquuqdoodii xudhimaya lagu sameynayay dadka ka dhiidhiyey oo xuduudka xiray oo soo dhaweeyey in horta bal dhibaatada meesha taalo la isla arko aad baan u mahadcelinaynaa qoladaas waxaan mar labaad soo dhaweynaynaa oon u mahadcelinaynaa labada maamul kowniga Mandera iyo gobolka gedo maamulkiisa heer degmo heer gobol isafgaradka heshiiska ka dhacay taasoon rabno in cadaalad ay ka dhacdo sinaan iyo labada degmo oon kala maarmin si deganaansho leh oo sinaan leh oo midnimo leh in labada degmo ay maartay u ahaadaan daris una kala adeegtaan taasna waxaa lagu gaari karaa nabad iyo isafgaradka hadda aan rajeynayno inay ka dhacay beeshaas ka dhacday intaas kadib waxaan gobolka maamulka gobolka gedo adigana ka codsanaynaa dhirta la xaalufinayo oo dhuxusha loo jaraayo inay ka daayaan xaalufka si maaragtay aysan nabadguur uga dhacin dhulka iyagii saddexdaa qodob ayaan kusoo koobayaa waana mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka gedo heer degmo iyo heer tuule oo amaasantii asalaamu calaykum aad iyo aad buu mahadsan yahay suldaan gurey xaaji faarax haddana waxaan kusoo dhaweynayaa cabdisamed bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin
والصلاة والسلام على المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحن سلام يا سكال يا لابا دتك اسوي من شركان. وحن كلو سلام يا ميديها شقالة ميديها يا ميديا هون وحن سلام يا وحن سلام يا متقانا إن الله أنت متقانا دقيسنا إيسا أو حتى يعني نقد شوكتا أنت كدب وحن مهاد وين ألين هيا دتك شوكا ورحاو او يا غاركيدا ان او او سيدا دد نيمادا له او استدفاع ماركي هاد لو حد غدبي اسو غربسداي اسكنا دعشاي وخي متقانا حد غدب كو اها ان وها من دندن كو مايو ان حدا دمبيا وها دمبيا ان لو ودا هادل جيرو وها لينا هي ودا هادلكا وان سو دوينينا وانا كفر حسن هاي لكن قاتا وحي إذين أبارن وحي حد قدوانا سيدي أدكا هيدين أو إسكري عليسين إسكري عشا وحان آدي آدي نكو هات علينا سيدي سوق رب ستين سيدي سوق رب ستين وادي لكو سودفاع دين وسودفاع دين وانا مهات سنتهين وحي منتقانا معقولنا قاتا وحي أو منتقانا أن إذين سقاد منه سيدي أدكا هيدين بسم الله الرحمن الرحيم تمان مرت شرفت ماشي اسكو تيميد اد بانو سلامه هيا تمان مرت شرفت ماشي اسكو تيميد بهذا الصحافه اودياشا دلنيردا اغون يهنكا تمان وحن كو سلام يا سلامت اسلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلامك بعدي انكو كميدا جاليه دبيشا كولومبوس اوهايو gobolka gedo waxaan aad u soo dhaweeyneynaa gobolka gedo arinta ku saabsan xadka labada magaalo ee Balxaawo iyo Mandheera aad baan u soo dhaweeyneynaa iyo wada hadalki ka dambeeyayba waxa weeye laba magaalo oo kala maarmin isku dada isku diina isku dhaqana walaala waxaan aan ku kala maarmin weeye sida darteed labadooda maamulba waxaan u soo jeedinaynaa in arrimaha مسير في عنك جاران أيك الله ما مله أسمن أو ولا لا لو هذا شعبنا قدنا هنا هيا لا أنا كاشدان لبدو الدولة دود سهر ما حصلوا لما يستروا لا أنا كاشدان لبدو الدولة دود سوت أي تايم مش هو ميل بوردر أو حدوده وحك السبكة دع كران ده تكون سكوت قطب كوكلنا جنا عصده إن على سكوت دلمنه قلنا قلنا كوت دلمن ويا aad baan u soo dhaweynaa wada hadalka labada barasaabna aad baan u soo dhaweynaynaa arintaasan yaani maartii aan taageereynaa annaka oo jaaliyada beesha sede ama bashaalida beesha Columbus ee gobolka gedo baan arintaas yaan isku nimas taageereynaana assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh sidaan hore u sheegnayba kulanka kan waxa ka soo qayb galay dad badan oo muhiim ah haday dhaqan ahaan lahayd aqoonyahan nabadoon iyo dhamaan community-ga Soomaaliyeed ee Columbus Ohio gaar ahaan jaaliyada ka soo jeeda gobolka gada degmada Buulaxaawo si aad loo socotaan ba waxa maanta asna shirkan nagala soo qayb galay oo nasiib u yeeshay inuu nagala soo qayb galo martina u ah ama marti ku ah magaalada Columbus Ohio wasiir kamid ah wasiirada dowlad goboleedka galmudug oo halkan socdaal ku yimid hadaba waxaan ina ka codsanayaa inaad ila soo dhaweysaan wasiirka si uu hadallo ku aadan Buulaxaawo ama gobolka gedo guud ahaanba iyo Soomaaliyaba soo halkan wax uga yiraahdo wasiirka oo magaciisa la yiraahdo Bashiir Ismaan Guuleed bismillaah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah wa salaamatiin lamaan odayaasha dhaqanka ugaasiyada nabadoonada haweenka mas'uuliyiinta sharafta leh ee halkan ka soo qayb gashay iguna casuuntay inaan maanta ka soo qayb galo shirkan ballaaran oo aad u quruxda badan ee aad u wanaagsan aad iyo aad u mahadsantiin waan idinkaga mahadcelinayaa odayaasha iyo dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada iyo waxgaradka iyo aqyaarta igu soo casuuntay waliba special waxaan si aad iyo aad ugu mahadcelinayaa jaaliyada gobolka Ohio oo maasantiin waan ku maasantiin
حفلتان آت أقول حضبان آت يقصوا دويسين آت يقمر تقادن أرنتي وحن فيلا يا أضياشي إجاه الرئي أضياش دقن كا نبضونا ذي سلطان ذا علماء ذي أيك هذا شارن تانا يدا وأنا صور دويننا رنتي هشيز كون أكسن قاتن مامل كا جبلان سبيشال تيجان كبل الحاو قاتن نبض كدا عذي مندرة يو مقالة بولحاو أدي هذا ينو تاجرينا وأنا صور دويننا وحانت كينينا إن شاء الله أن حوجينينا أرنتاس أيضا إني دولد فدرالكا أي أرنتاسي دردر قليسو أي سيوانا أكسون أسور دويسو أي ماري تماشي أي كسي أنبقاد دهولاس نبضينتا داد كان وادد والالا وادد ديغانا وادد درسا وادد والالا وحبا كمان لحيان حدود آدو فق با كيني أنك نغل حيسو إني ماري تنبض لغوة نولادو ومهم وي مهمة دمارك وحاوي هل كان aniga waxaan soo dhaweeyneena heshiiska ka dhacay magaalada Baladxaaw odayaasheeda nabadoonada aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayna sida wanaagsan ee qiimaha leh ee maalinta aad u qaateen nabad nabadana waa shay muhiim ah nabad la'aan waxa weeye waxba kala ma soconayaan adduunka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaya sida aad uga soo qayb gasheen shirkakan een shirkeenina waa noo xiran yahay waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.